xulufada bariga Sool ayaa marti gelinaysa guuldarrooyin isdaba jooga kuwaasi oo soo koobay halgankii iyo hadafkii ay kala ahaayeen xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lixdii bilood ee ugu dambeysay. Garaadada oo quuska qaatay duulaankii ka dhanka ahaa midnimada dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waqtigan xaadirka ah. Sidoo oo kale khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay iyaga iyo ciidamada huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaana si weyn looga taageeray deegaano ka mid ah bari. Waxaa si weyn loo qorsheynayaa sida ila wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqaha helaysa sheegayaan inuu safarkii ugu horeeyay ku kala bixiyo. Deegaanno hoos yimaada gobolka Sool oo ay magaalada Laascaan saddex guuldarro oo lama filaan ah oo ay marti gelinayaan xulufada bariga Sool ayaynuna warbixin. Lix bilood ka hor unbay ahayd markii ay qaraxday xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo hab qorshaysan loo soo abaabulay. In ka badan laba sannadood ayaana laga soo shaqaynayay inay sidaasi wax u dhacaan sida ay warbaahinta xuquuqaha albaaris dheeraada oo ay samaysay ku soo ogaatay. Silsilad isku xidhan oo siyaasiyiin iyo sidoo oo kale madax dhaqameed isugu jira ayaana ka dambeeyay falalka laga fuliyay magaalada Laascaanood, taasi oo khasaare badani uu ka soo gaadhay shacabkii halkaasi deganaa iyo sidoo oo kale marka la isku soo wada xoriyona ujeedka laga lahaa ayaa ahaa burburka Soomaaliland iyo sidoo oo kale gobollada bariga oo ay ku muransanayd maamul goboleedka Puntland. Sidii loo raacin lahaa waddanka Soomaaliya oo ay suudin leeyihiin jamhuuriyadda. Guuldarrada koowaad ee ay la kulmeen kuna noqotay weji gabax siyaasadeed xulufada bariga Sool ayaa ahayd markii ay dowladda Soomaaliya ee uu hoggaanka u hayo Xasan Sheikh Maxamuud si cad uga hortimid warshihii ay kaga soo horjeedeen midnimada iyo wadajirka dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Shardiyadii ugu horreeyay ay ku xidheenna waxa kow ka ahaa inay wadahadal la galaan Soomaaliland oo ay hoos tagaan dhulahaanna ay ka tirsan yihiin oo aanay Soomaaliya marnaba ka goyn karin. Lambar laba, iska horimaadyo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhex maray duleedada magaalada Laascaanood ayaa khasaare xoogani ka soo gaadhay, kaasi oo ay mar walba kaga gacan sarreeyeen maadaama oo ay tababar iyo sidoo oo kale saanad militari oo casri ah haysteen. Awood ahaanna waxaa loo muquuniyey ciidamada huwanta ah ee isaga soo habar wacday deegaamada Soomaalida oo dhan, kuwaasi oo guudaradii ugu ballaadhnayd kala kulmay maalinnimo maalintii ay ka dambeysay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Fariisinka ugu hadalahay inta badan ee goojacadi oo ay si weyn ugu taameeyeen deegaamada ay ku abtirsadaan xulufada bariga Sool ayaa noqday wax la gaari waayey, kaasi oo ay awood u waayeen ay halkaasi ku tagaan ciidamadii halkaasi lagu soo daabulay. Guuldarrada saddexaad ee ay marti geliyeen ayaa ahayd in albaabada caalamka laga soo xidhay, sidoo oo kale siyaasad ahaana ay Soomaaliland uga guuleysatay. Gudoomiyaha golaha wakiilada ah oo deegaankaasi ka soo jeeday ayaa xilkii iska casilay, hase yeeshee waxaa lagu beddelay gudoomiye cusub oo isla deegaankii ka soo jeeda, kaasi oo awood dheeraada haysta oo waqtigan uu isticmaali karo. Soo afjaridda huwanta magaalada Laascaanood iyo u soo celinta dadkii shacabka ahaa noloshii laga burburiyey. Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo la filayo safarkiisa ugu horreeya inuu ku kala bixiyo magaalada Laascaanood iyo deegaamo hoos yimaada gobolka Sool ayaa guul weyn u ahaa oo ay Soomaaliland xaqiijisay, sidoo oo kalena ah xulufada bariga Sool si weyn niyad jab u geliyey. Duubabkii siyaasiyiinta isu beddelay ee dardar gelinayay xiisadda magaalada Laascaanood ayaa firxad ah oo caalamka ku kala daadsan waqtigan xaadirka, iyaga oo ka quus qaatay hadafkii iyo halgankii ay lixdii bilood ee ugu dambeysay naf iyo maalba u soo hurayeen guulka gaaristiisa. Tanina waa guul siyaasadeed iyo mid dhulahaaneed oo Soomaaliland u soo hoyatay. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.